waataan idii ballan qaaday inaan wax badan idinka qosliyo oo beer ku idi wada cadaado. Waa top 10 ka mirqaanka jabiya. Mirqaanku wuxuu jabaa markuu taleefan soo dhaco adoo u haysta local uu leynkii kugu noqdo Afrika. Anaaba og inuu mirqaanku jabi markii lacag faraweyn lagu weydiiyo. Mirqaanku wuxuu jabaa markii adiga oo mirfish VIP ah ku qaylay uu soo galo nin deynkuu lahaa, oo weliba markii aad lacagta ka qaadanaysa caatu ahaaye aad mooddo inuu si u yaraacyilay intuu jiim galay. Ilaah amarkii. Anaaba og inuu mirqaanku jabi markuu qaadkaagii faraha la galo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshooyinka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, bahda YouTube-layda iyo social media-yasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka dib daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Innaa lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelad iyo qaraabada uu ka geeriyooday wiilwaal Allahu naxariiste majaajiliiste caanka ahaa ee Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaaladan Edmonton gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxaan leeyahay ehelad iyo qaraabada wiilwaal samri iimaan Allaha ka wada siiyo. Wiilwaal wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed ka qoslin jiray riwaayado kala duwan, filimaan kala duwan soo gudbin jiray oo aad iyo aad u qosol badan. Waa shaqsi xikmad iyo taariikh leh oo runtii aad iyo aad u qosol badan. Hadalladiisa oo dhan waxay ahaayeen hadallo taariikh ku saleysan. Ilaahay u naxariisto, samir iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaan. Hadduu Ilaahay yiraahdo daawadayaal, muuqaal kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, muuqaalkaasi oo igu wehelin doono shaqsi aad iyo aad isu yaqaaniin oo isu dhow yihiin, oo runtii laba maalmood ka hor muuqaal ka duubay ama muuqaal isla soo galeen oo ayagoo sheekeysanayo, ayagoo faraxsan ayaa igu wehelin doono barnaamijka insha Allahu tacaala. Laba maalmood ka hor ayay ahayd naftan meel nagama jirto. Qofka xalay aad aragtay ama xalay la casheysay ama saaka la quracatay ayaa galabta geeridiisa lagu soo sheegayaa. Ilaahay ha noo kala fogeeyo, qof walba way sugeysaa. Allah u naxariisto walaalkeen wiilwaal. Wiilwaal, beryahan dambaba runtii xaaladiisu way isbedeshay. Sidii hore aad ku garanayseen ma ahan. Dadka intooda badan waxay wada garanayaan wiilwaal oo aad iyo aad u faraxsan, oo dadka ka qososhinayo, oo mar walba ismaayol garanayo, oo qoslayo, oo murna muruga wajigiisa laga arkeynin ayay dadka intooda badan garanayaan. Laakiin muuqaalada laga soo duubay labada maalmood la soo dhaafay iyo beryahan dambeba haddii aad aragto runtii ma aqoonsan kartid wajigiisa. Xaaladiisa aad iyo aad bay isku bedeshay. Runtii ma ka sheekeyn karo noloshiisa beryahan dambe uu ku jiray. Laakiin waxaa nooga sheekeyn doono shaqsi aad iyo aad isu yaqaaniin ama si joogta la socdo xaaladiisa, oo weliba muuqaal ka soo duubay saan hore idiin sheegay laba maalmood ka hor. Si kastaba ahaatee daawadayaal, walaalkeen Allah u naxariisto, samri iimaan Allah ka wada siiyo ehladiisa iyo qaraabadiisa. Ummadda Soomaaliyeed oo daneen jiray muuqaaladiisana samir iimaan Allah ka wada siiyo. Asagana marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, Ilaahay dambigiisa u dhaafo, Ilaahay Jannatul Firdowsa ha ka waraabiyo. Daawadayaal, aan idin xasuusiyo muuqaaladiisa hore aan bal wada daawanno. Muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay riwaayad uu ka sameeyey customer service ama qof customer service ka shaqeeyo. Wareysigana waxaa ka qaaday caweyska Dalmar. Xilligani wuxuu joogay dowlad deegaanka magaalada Jigjiga, balse muuqaalka wuxuu ku sameeyey dalka Canada. Bal aan isla daawanno saad u xasuusateen inta daawatay iyo intaan daawaninba. Waa muuqaaladiisa hore, daawasho wacan. Dadka Soomaalida markay qurbaha tagaan xaalado badan baa la soo dirsaa. Bal intu aanan u gudagelin xaaladahaas way badan yihiin. Wiilwaal waxaa la dirsay bal ila daawa. Ilaahay amarkii. Weli waxaan ku wada libaax customer service-kii. Kaba soo qaad adoo maanta idil dukaankii gadaysay oo rabtid inaad daqiiqada xirto ayaa waxaa kuu soo gashay sida hadda ihaysata habar cadaan ah oo jawaan change ah wada.
وعلى السعداء بددين دي كربال قبطان طوان سنين حد سلا ذاهي طوان سنين كوو قادن إنا الماشا كبحضا مركا اللي باح بيكو بيش السيوة اللي باحية بيكو البرادر Thank you, madam. No. قولي بحر. والله سعد حتى كل خفتي أنا عيدي شربتها brother don't do it مغلسة deportation يحبس الأروي أنا أقبل هذه مركز هذا الباكر بين محمد هورت إسلام تاس ليس كم عيجين كندا للجوجا هبين كاس عن دكان كذا يقعد بعيسو قلي ماشي هنا حنا ربا حبرتنا صرف وحيلة سوق شدة امتحان ولا ركزة مل مل مصعته أنا ده وحاس ليس كحر مش هدول لقعد ويحكي دعية ده ولا ركزين لكن نحن رواه ريج جيجا إن مركع يودده يقول أركانين عروطة حريستان محبا يعني لقب بقين حد وانفيعنا هداوين بأي صعودة مركع عادي سكاليبي لكن نويل وان سوالات دا عدل قلت المام حق الدلغات يريد بل إسلام تاسي إلا كستمر بيا عجل انتا لك محاد قصم يسي نيو هرطا فيريل عيد هرطا حبيق دي دون تابا هرطا محان اسكم التلادوي حتى إسلام تي متليس وحي دي دون تابا ورني إلى عدان كسر صد أن عبد أنا وح إلى مثلهم بعتري بحسا يبي عيج سيد يدن تا مركا أدو هذا الباك قدم بين هذا الباك قدم بين إلى همك إلى همركية and will well كل أنا وين بضم يوتيوب كهاركي and إسلام تا عيج سيد أنت أد بي أد منو قرن حي مربع سوي جقبته and will well أنت القربة جوتي كلي ده كسمان اللي بعت بضم بالله سو كلنتي أدو وح عليك ويا وكبرنا أنت أد هل كانت تتحدث عن محمد هورتا ولكن هناك قرب من المكان الذي يجب ان يكون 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 هناك قرب من المكان الذي مرك العاد بي ويديستا أنا مسيو أن أنا قد أفريقيا مركا جوغنا وحانو إسلينا عدانكو مساكين ما بيالان كران أهلو ود بانا قل ديموت مركا وانقاهدون واي مسكحيدو إنن عدانا ووضو ديئة توقصاني ما نبدأ محاير إلا وإلا نكان أفريقيا إن لو تريوي أو لو شيغو يعني وحاكا قل ديموت een ninkii cadaan ka haaban hortiisa ka tiriya afarreeda aan leeyahay de war ninka aad toogsanayso asaga wadankaaga miskiil ah oo yimid waad ku soo qaldantay waxaan markaa hortiisa ka iri war moogo inaad maqan tood miirka aad beeshay balan adiga magan ku ah waad magan sanaysaa ninku soo martii waad maryaha ee furleedahay ninan maal ba abdi yelan badmaan dhow leedahay mid al maraq muufada u hil maalmaha idil oo muruga googoysay baad mooday baar qabe war aqli ma aha miskiin inuu miskiin doorsadee waryaan lagugu maadsana mar qura laabmi tahay waan nagu soo qaldantay ilaaha markii waan igi lahaa miyuu kula fahmin in cadaana afare wuxuu kula yahay what the hell are you talking about I just ask for a change you kula maxaad igu akhrinaysaa kula marka taasna dhaahan hadalba ka dambeyn Allah yarham Allahu naxariisto runtii waa shakhsi aad iyo aad u qosol badan oo runtii hadalladiisa oo dhan ay maaragtay ka qosliyaan dadka ان مركل الهي هون حريستو
aadi aad baad u mahadsantii walaalayaal geeridaasi naxdinta badan ayaan rabay inaan idinla wadaago laga yaaba dadka intooda badan inay ka warqabin maadaama ay dhacday xalay ama xalay geeriyooday maanta waa arbaco berri waa khamiis berri dambe ayaa la aasi doonaa maalinta jimcaha insha allahu tacaala waa inuu muuqaal xiga taariikh nololeedkiisa ayaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala hadduu ilaahay yiraahdo muuqaalka soo socdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha allah adinkan u soo duceeya iyo walaalaha kale oo geeriyooday dhammaan allah u naxariiso inta naga xanuunsan allah noo cafiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal fadlan haddaad ku cusubtaa channelka qays iyo raxma subscribe taabo gambaleelkana furuso aad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh